بسم الله الرحمن الرحيم وعشرة دين تحانها اي بي هيتش بي دا او كوبحيي اف صومالي عشر كان ماتا وحوكو سيبسان يهي نوعية دا حوغاها حوغاها اي استماشا لوغة دا بي هيتش بي وحالو قيبيا الى لح نوع لح دا نوع ايا كمبيوتر كرد حيسا روغو لحساف كريا نوع كواد وحال لها انتجيرس انتجيرس واتيرو حنوغون كرتا افر بغولي وصغاش نشم حنوغون كرتا صدح كنتوني لح واحد ونتين نقوم كرتا واحد على وحي ترى هاي نقوم كرتا ايه كمبيوتر كمسكة حس كوزي فكرينيس دبل بايمي وترى داس عادقة وله تشب لأنها ترى داس وحكا سوحالي سيدا فرتن يسغال بوينت ناين وكله هما بوينت سيرو تري بوينت فورين واحد يمي قيبلا دهو بولينيس بولينيس كو واحد وقب سمان لبنور اوه رونيا بين waxaa sidee runyihiin waxaa soo saar haddii waxaa si been yihiinna waxaa yimi qayb la dhaho nal nal waa nooc gaar ah oo qaadan kara hal qiime stringisku waa xuruuf waxay noqon karaan magacaaga xali oo kale magacaaga wax alaale wixii xuruuf ah ee aada ku declare gareynaysid ama baraysid memoriga kombyuutarka ayaa strings la dhahaa arayguna waa koox qiimayaal iyo xuruuf ah oo laga soo bilaabay إبر على سمتين لو كله أري بس مين سواح له وكوح معناها وجماعة أري بس مقعد ضد بات كوح حاضر نسا هاد دبا سأل نمدول بتساليه سوي أجنو هل كان فايل كان عيانو سيفكرينا وحنو بحنا إنا نوع يدا رباها دوت بي اتش بي بين نراعينا نيستيشن كي وغدينا سيدرت انت وحنو كلي جينا كومنت وحصلين كرت هدية برو استعمال سيد إليتر كان إن أنت هاي اللي ترتيب كنترول iyo forward slash ka qabtid hadii kalena sideen caadiga ahayd waxaan sameynaynaa inta si comment inuu noqoto waxaan furaynaa forward slash asterisk hagaana waxaan ku xireynaa forward slash iyo asterisk sidertid hadar wax ma sameynayaan calaamada laakiin waxaan halkan php furnaa markaas ayay noqonayaan nooc كومنتي هل كان بيهج بين علينا سيدا درتيد هدو انو فايل كان سيف كرينو واح معنا هاد النص وين مايو واح انو قرال قرال كنا كسو ليح بيح مايو ان شاشة دا هاد كسو كعينيس سيدا درتيد واح انو بيحنا انا كووه ريا ينو يجي انو حنا انا انتي واح انو كالي انا تلما كلا 1 2 3 كالباد ايانو واح انو برنا كمبيوتر كا و دبل بالله دي بي بي نصو قابلنا انا waxaan u bixinaynaa 314.5 oo kale ka saddexaad waxaa la booliin waa run ama been waxaanu soo gaabinaynaa b inuu yahay waxaanu dhahaynaa waana true qaybtan kale waxaa la nal waxaanu bixinaynaa nal ba magaciisa u bixinaynaa waxaanu ka dhigaynaa inuu yahay nal battery strings STR soo gaabi waxaana tiraahdaa cabdi oo kale ina waa xuruufe ilaa inaad ku xidhi semicolon qaybta ugu dambeysana waa aarey waxaana aarey waxay la mid tahay aarey oo ah 1 2 3 sidoo kale waxaad ka dhigi kartaa inaad tiraahdid cali lambar kale faarax taasoo kale kabacdina aad xidhid sidaa darteed waxaan isticmaalnaa function la dhaho get type oo ah hel nooca waxaan yihiin waxaan dhahnaa echo ama print oo ah kii soo saariyay function keeni la dhaho get type waxaan rabnaa inaan ogaano kan ugu horeeya oo la dhaho variable ka ugu horeeya la dhaho int kabacdina echo get type waxaan rabnaa inaan noociisa ogaano variable ka la dhaho db aynu bixinay دبل حد ساس اي نوسي وضعنا اي نوسي كو بقري لبدا حانو كلو جيت تايب كو دربنا اي نو غيرنا كان لو بي او اها بولين كان كلا نل حانو ربنا اسا نوع يسير نو غيرنا حانو كلو ربنا اي نو يسو غيرنا كان لو دهو STR او سترينجي اه وحانو كلو ربنا اي نو يدو غيرنا كان كلا لو دهو اري سو waxaa laga yaabaa inuu iskaga keen dhex daro oo saa hal laynugu darigo marka
waxaanu la xashin doonaa break break ayaanu la xashin doonaa sida darteed haddaynu tagno browserkeenna marka hore waxaanu soo daaranaynaa local serverkeenii ayaanu soo daaranaynaa batch ayaanu start dhahaynaa mooli ma isku yeelmo inuu gaadhin soo deji haddaynu tagno browserkeenii tagno localhost slash php 10 halka waxaa ku arkaysaa noocyada xogaha waa kan integer double boolean null string array uu isku dhex daray sidaa darteed waxaan u dhexaysiinaynaa break echo deenu waan ka galnay inuu soo koobi gare si aad wixii u kala garataan laba mid walba waxaan u dhexaysiinaa html break oo ahaa jabin line kan uu jabinaya moogta sidaa darteed haddaynu refresh garayno here we go wakaa kan ugu horeeya noociisu waa maxay waa integer haddaynu kan kale waa double boolean sida aynu rabnay ayuu soo saaray haddaynu kan hadda ka dhigno 23.3 meesha integerka uu ka bedelaya wuxuu ka dhigayaa firiya double buu ka dhigaya sababtoo ah point ayaa ku jira kan haddaynu kan doubleka ka saarno pointiga firiya buul ayuu dhigkalagarsan waxaa magacani waa waxaad adigu kombyuterka baraysid laakiin waa kan qiimihiisii kan uu ka dhigayaa integer so array uu noocyo fara badan noqon karaa haddii uu wuxu xuruf yihiinna laba quotation baa udhexaysiinaysaa ayaa hakadkooda ka horeeya haddii wuxu tirad yihiinna waxba ku horeysiin maysid halaa yaaba inu intaanu ka saarno aynu intaa soo reebno array ayuu dhigkalaga garaysanaya kanna aynu ku celinno stringskiisii kanna aynu ku celinno booliyinkiisi kan booliyinka isaga laftigiisu booliyinka waa true haddaynu ka dhigno false bilax ma isbedelayaan firi labadan waynu soo bedelnay ustoo marinaya hadeer halkan weli waa maxay abooye haddaynu wax kale ka dhigno kan oo ka dhigno nal muxuu qaadanayaa inuu yahay kii kale ayuu qaadanayaa ahaa nal ayuu qaadanayaa markaa noocyada data typeska ee feeriya bulka marka kombyuterka baraysid doorsoomahan waa noocyada intani waa html line break marka haddii aad doonaysid inaad soo gelisid waxaad ka hormarsiinaysaa labada quotationska aad iyo aad ayay u mahadsan tihiin waa inooyi cashareedeena dambe.